السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مالي ونكسن دمانتي بوحان هاي عيدروس إيمان يا عبدي أحمد عبد الله تبنتي نتوسكا إبرامش كهوراسان أيا بلابد دون تهدي الله إدمو وربحنا يشيو كوين حيس بدن ودني دمانتي كجريان وقرفين دون هدي الله إدمو حيابها ونجين سوكو دين دون حق يجي وحاكم النقون دون معارض كأي ملتريق السودان وهشيي حدب محوكر دقيني هاي مدو بلوين وإسفهم ويدي بتبحية ودن كاسي أي ما شيئين hadda waxa uga yimid macluumaad iyo aan kaga hayna sidoo kale waxyaabaha kale aan idin soo gudbin doono waxa kamida maanta 15 May waxa ay ku beegan tahay maalinta dhinirada Soomaaliyeed marka la fiiriyo xaaladda duruufaha iyo sidoo kale waayaha adag ay wajahayaan ma u diyaarsan yihiin samata bixinta dalka iyo sidoo kale iyagu inay qaataan doorkooda hoggaamineed maadaama la sheegay in dhinirada ay yihiin 107 wabixinayaan idin kaga hayna waad maqli doontaan waxyaabaha kale waxa kamida xaaladda Filipino wararka soo baxay ayaan idin kaga hayna Kenya iyo Soomaaliya darasnimada iyo jaarnimadooda ka soo koob si gaar ah u dabagalayna xiriirka taariikhiga ah ee u dhaxeeyay waayihii iyo Ismaamii waagii soo taxna iyo hadda meesha maanta ay wax marayaan Cabdi Xagaaga aan wamaatsanta ay durus dabcan hadii aan fiirno wargeysyada maanta The Standard oo ka soo baxay magaalada Nairobi ayaa wuxuu soo qorayaa in waaxda canshuuraha dalkani ay dibaato weyn ay maaragtay ciidanka booliska ayaa waaxda canshuuraha dalkani aan dira gaar ku haya oo daba taagan dad badan oo xabsiga loo taxaabay ayaan ka warrami doonaa isla markaasna hadii aan fiirno wargeyska The Daily Nation ayaa waxa lagu soo qoray inkastoo dawladda ay maaragtay wajahayso waqti adag xagga dhaqaalaha wasiirka miisaaniyadda ayaa shaaciyay dawladda iyo siday wax u isticmaali doonto iyo lacagaha ku bixi doono dabcan waxaan idin taaban doonaa wareysi ku saabsan boqortooyada Saudiiga iyo lacag fara badan oo laga dhacay lacag dhan ilaama 250 milyan oo lacag Kenya taasi oo ahayd dahab aan jirin oo laga gaday way hay Cabdi Axmed sheekooyinkaasi qaar kale oo badan ba waayaysa si gaar ah maanta u sheekaysan doona ani Cabdi ayaa idin warrami doona toora iyo barnaamijka farsamada ka hagi doona Paul wa Cameron kasoo dhawaada markale kala kulan waxaan soo dhawaada tabinteen ayaa ino bilaaban doonta hadii aan idma hadda waxaan ku bilaabeynaa Kenya iyo Soomaaliya in dhawaad Cabdi waxaad moodaa dhawaaq warbaahinta ee dabcan geeska Afrika iyo tan dunida si gaar ah isqabqabsi muran safiiri la kala eriyo cilaaqaad la isku gaabiyo ba maalmaha sheekooyinka ama warbixinada laga qorayo labada wadan ayaa ugu badnaa maanta si gaar ah ugu warbixin labadan wadan dabcan marka la fiiriyo taariikh dalalku marka ay jaar yihiin ay darisiin Cabdiyo waabaha wadaag wax badan ba ka dhaxayn kara in la isku furfurmo ganacsiga maadaama labada shucuub ay darisiin oo laga yaabo qof kamid inuu xagga u gudbo wax kasoo iibsado ama xagga wax uga baahdo marka laakiin labada wadan qiyamka madaxbanaani iyo xurmo sharaf guuda markay jirto ba waxyaabahaasi waxyaabo kale oo muhiim ah ay dhex mari karaan dabcan marka aan ka hadalnayno isku dhacyada labada wadan waxaan ku soo bilaabeynaa 2002 ka hor fasmiqan atoor waxaan jeclaan lahaa bal inuu noo saaro sawir dabcan waa garad doontaa markuu inoo saaro dabcan waa madaxweynihii ugu horreeyay jamhuuriyadda waddankani Kenya Jomo Kenyatta iyo ra'iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya Maxamed Xaaji Ibraahim Ciga 2002 ka hor Cabdiyow waqti fog weey marka la fiiriyo markaa fiiriso sawirka markuu noo saaro atoor dabcan ujeedada la isugu yimid waxay ahaayeen waxa ay ka heshiiyeen dagaalo isku dhacyo sawirta ka dhacay labada wadan Soomaaliya iyo Kenya dad badan ayaa ku dhintay dabcan muqaalka uu saaray koor waxaan ka codsanaynaa atoor inuu saaro sawirka Jomo Kenyatta iyo Ciga dabcan waa taariikh fog marka la fiirinayo laga hadlayo dadka inoo saaray heshiis ayaa la gaaray Cabdiyo 2002 ka hor weyn waxaa laga heshiinayaa dhibta maanta taagan oo dabcan sahdintu waxyaabaha ugu badan ee ka dhici kara waxaa kamid ah waa in la isku dhaco oo labaab oo dad la dil wax kale qabsado hantida isaga boo
كنت لو سنة كهر دبع عن هشيس أيا لقاري إن علاد دال هكيو إيش صول لابن ولا لماذا يدرس لماذا يشار لماذا يبهو ذاك لماذا إلا دورو لا إلا عليو لنا عكالي مقالك كلا سوسع أفر إلى واتنكي ماج كل سقال بقول سقاشني أفرتي كينيا وحاي قبطي شرد بهشيسين بريغاس دبع عن أو بركة الله في ركوب بسقاش كيبا دول دي حب ربورتي أديات وحا رقل هشيسيني كامي ده دبع عن علي المهدي عيدين فالمقالك اسمك هوري إيا فاسمك هنوفا الصح as a means to resolve conflict. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. An maantay isugun nimid ay tahay Somali madaxdeeda oo go'aansatay inay dalkooda ku soo celiyaan nabad waarta. It is also a delight for me to say that today, or this ceremony is about the day which the Somali leaders decided to bring peace and tranquility to the Somali people, or to their people. The political leaders of Somalia have reached an understanding based on the following principles: repudiation of any form of violence as a means of resolving conflicts and implementation of ceasefire and voluntary disarmament throughout Somalia. عبدي مقال كان وافر لاتن كي مارج كل سجال بقص عشان يافرتي شيء سأقول لهن كأحد قرمز ميدوبي طبعا نرويو كذا عيد رودك طبعا هو مرتجل سي بسوري دودك طبعا كتنا يا مدرسة جوجو وزير مهدي بدك يبرق إن وياه إن شاء الله هاي وحاجة السويال طبعا استقص قرية أو تحنقها أو طبعا مرك الله في دل درس كذا مرك وبربرو دول بكالها وأمارين والبكالها حرناتو لكن نبدي قلي حمدي سادي قلي بكوتها نبدي سي برادي سنة طبعا حلقة يا باي نادو حكاها شو أي مهم كوت هاي وده كذا نكو حسن من هذا مرك الله في ده طبعا مرك الله جهل عيد مدى كينيا عيد مدى كينيا سوماليا كذا هن كيدي يفتح عيد مدى ليرة أفر تونكي أكتوبر لابد يكون كوبي تونكي أي مرك وجوه رئيس سوماليا كلام طبعاً مركز لفيري معناها قريتان كي يقوه الرئيو ودنك سومالي أي قلان وافري تمانكي أكتوبر لابد يكون يكوبي تمانكي ودك مع مركز دروف أدك با كتيري سكو داعيا كتيري طبعاً وجيدادة طبعاً وحالوو حسوستا أرميك لدوان إنك ستو دي معناها فلسفات دا أما أركتيدا أما مبدأ أي آين مسنيت ملاها وكل دوانا مركز إساقاح تحانا بادن أيها كتيري marka hadii dib loo sii laabtana waxaad ogeyd dabcan sanadihii 1970 mise inay koreysay jamhad dabcan doonaysay in NFD goosato ay door ku lahayd in ay goosato bal way aragnimadaada marka dabcan Kenya joogtintaas malaha wax badan baad ogtahay suxufi baad ahay Kenya iyo Soomaaliya marka aad maqasho anti ahaan maanka waxa ku soo dhacay dulba horta Kenya iyo Soomaaliya hadii aan maqlo ay duruso waxa weeyaan waa mukulaal iyo dowli
bimacna hadii la soo fiiriyo calaaqaadka u dhexeeya labadan wadan, waxaad kasoo dhawaajisay 12 sano xilligii Maxamed Cali Ciigaal uu ahaa ra-iis wasaaraha, xilligii Kenyatta uu ahaa madaxweynaha dalkani, xilligaas horta runta markaad u baahantay taariikhda markaan dib ugu noqono gobolkan la yiraahdo NFD Northern Frontier District waa sida dhabta ah dowladda Kenyatta waxay u haysatay wax la yaqaano buffer zone. Buffer zone waa meesha dagaalka haddii dagaal lagu soo qaadi lahaa dalkani, wabilmathala siyaad bari dagaal ku soo qaadi lahaa dagaalkaas ha ahaado mid ku ekaado meeshaasi soo garta maaha meel maaha qowmiyadaha Soomaaliyeed oo isku diin ah oo isku af ah ha ahaadaan kuwa meesha ku dhamaado, yacni bimacna waxa weeyaan buffer zone halkaas ha ku ekaado. Runtiina ma aragtay haddii aad fiirisid calaaqaadka Soomaaliya iyo Kenya waxaa ka turjuma gobolka Soomaaliyeed ee qoyi bari Kenya. Haddii aanan weli ma aragtay haddii aad fiirisid Cidruso markaad isu barbar dhigtid wadamada waxaa tiraahdee deriska waa in ma aragtay calaaqaad fiican uu ka dhexeeyo oo ma aragtay la iska warhayo, laakiin taariikhda ayaa waxay dhigaysaa dowladda Maxamed Siyaad Barre inay ahayd mid hanti wadaag ah, dowladda Mwalim Julius Nyerere Tanzania mid hanti wadaag bay ahayd oo shuuci bay ahayd. Markii loo fiiriyo dowladda Kenya ka jirtay oo hanti goosad ah ilaa haddirtan capitalist soo garta ma, marka waxaad moodaa in labadan deris saddexdan deris yacni Kenya, Soomaaliya iyo Tanzania ay horta ma aragtay deris wacannimo waxaa looga waayey horta mabda' siyaasadeed maysan ahaayeen saddexda wadan. Siyaad Barre iyo Nyerere hal dhinac bay kasoo jeedeen, Kenyatta iyo isaga wixii ka dambeeyey ilaa yowmuna hada weli hanti goosad weeyaan socod garta maaha. Marka aflaagada fara badan ayaa dhexmaray wadamadan, xitaa haddii aad fiirisid Mwalim Nyerere mar buu wuxuu yiraahday Kenya waa man eat man society, yacni qowmiyad iyada iscunayso uu weeyaan socod garta maaha. Marba waxaa lagu tilmaamay gobolka Soomaaliyeed ee qoyi bari Kenya inuu yahay dhul ay maaragtay geri unbaa degaa socod garta maaha, yacni dad xaggaas nagama jiraan socod. Marka waxyaalo badan ayaa jira. Marka haddii aad fiirisid dadaal badan ayaa soo jiray oo ku aadan in Soomaaliya nabad laga keeno socod garta maaha. Madaxweynihii mid ka mid ah madaxweynayaasha hore dalkani Daniel Arap Moi 24 sano ayuu xukunka soo hayay. Anna waxaan isdhihi karaa dadaalka ugu badnaa oo nabadaynta Soomaaliyeed wuxuu dhacay xilligii Daniel Arap Moi socod garta maaha. Kaliya Mwai Kibaki ayaa waxay timaaday maaragtay Mbagathi oo 4.5 lagu gaaray oo constitution-kan iyo dowlad federaal iyo, laakiin markii ay timaado hadda muqaaladan arkaynay Caydiid iyo Cali Mahdi oo isgacan saarayo oo maaragtay xabadka maaragtay yani taas oo idil waxay dhacday xilli uu Mwai wadankan ka talinaayay. Cidruso waxaa weeyaan inta badan qofka markuu hadlo waxay ka turjuntaa mowqafka arrinta uu ka hadlayo laga taagan yahay ama waddan ha noqdo. Madaxweyne Moi markii uu xukunka ka baxay isagoo New York joogo ayaa waxaa la weydiiyey 24 sano ayaa xukunka soo haysay, intaas oo jeer baad isku dayday Soomaali inaad heshiisid, Soomaaliya maxay u degi la'daahay? Jawaabtuu bixiyey ayaa runtii dhab ahaan anigu cabdihaan isdhihi karaa dhabta ayaa ka turjumaysa. Wuxuu yiri Soomaaliya weligeed ma degi doonto iyadoo jirto cabsida wadamada maaragtay deris kala ah ay ka qabaan riyada Soomaali weyn socod garta maaha. Marka taas waxay ku tusisaa yacni okay dadkan bal maxay ahayd shanqarta maqashi waxanaha u qabanaya walbasaas. Marka haddii aad fiirisid markaan leeyahay waa maaragtay calaaqaadka Soomaaliya iyo Kenya waa mid dowli iyo mukulaal ah, waxaa weeyaan madaxweynihii 24 sano xukunka soo hayay hadal noocaasba hadduu soo jeediyey meesha waxaa ku baxaya Cidruso in bahaba yaraatee cid adiga cid Soomaali u danaynayso inaysan jirin, laakiin waxaa weeyaan marmarba waxaa laga yaabaa deriskan dhibka isaga hayo ayaa aniga igu soo faafi karaa oo maaragtay ama ha noqdaan xarakada Al-Shabaab inay weerar igu soo qaadaan, marka bal aan anigu raadiyo qaab aan maaragtay iskaga xijaabi karo. Marka ma ciidamaha xagaa la geeyey,
ما إلى يو إلى هدرتن بضبا ويلي إسكوايستا مركا أديجا على كل حال هدات هدي أتفيرسيد لا بد لنا حل لنا عيا وحد مودين وسن لله يا هن. أوكي وي وقصلا وني طبعا فسبق أن أتصور حن كعصرنا إنه نور هذه مقال منحبين فرماجو يو منحبين كينياتا برجي أي نور كل مين وضعوا حشيد بدل أكل السحدين وحين كهل الدوران طبعا حشيد سدا أي كلا سحدان وحيا به لوف لين لا يا مع قبضها وقبة ذن هي هيستا طبعا قلبة الشيس كطبعا أي قارين لابد يكون يتطبيق تمرك بحكم إذا عبديو إن دول ما تكل جو باري وتر لجوجيو وديار ده هم دش كبر حي توس وتجان مقالة النيروبي طبعا لابد تبعت جدهد إن لفرصة عشان سعد كي كان عصي حتى قارها دوبل يبول حابو إن دبلوماسيين تلابد لنا أن لقى قادم في ساعة إن الهول جريج جوينت كوميشن أوف كوبريشن طبعا JCC كاسو دقي حرير توس على لابد لنا وكسر أبسن دقالها مالجشي إن بتجليده كيانك waxay tababar doonaan dabcan oo heshiisku ah 200 oo macallimiin ah 200 oo kalkaaliya iyo 100 qof oo kamid ah shaqaalaha dawladda inta heshiiskan aanu dhaqan gelin waliba laba toddobaad muddo sayid ah waxa laga doonayaa masuuliyad labada dal inay hubiyaan amniga garoomada dabcan heshiiska Kenya iyo Soomaaliya dan September dib u laabanay 2016kii biriga xashiiq labada ka maamulay September 2016kii labada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Huur Kenyatta waxay saxiixeen heshiis ay labada dal hore u galeen February 2016kii kaasi oo saxiix labada masuul kadib la sheegay inuu shaqeyn doono sabab bil kadib shirkaas dabcan waxa muddo in hadda lagu celiyo marka farmaaji Kenyatta ay kulmeen hadaan dib u tixraano Cabdi Sooyaalka heshiisada Soomaaliya Kenya heshiiskan waxa uu bilowday July 2015kii wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo dhigaysa Kenya Aminda Maxamed ayaa February 2015kii waxa ay adis aabo ku kala saxiixday heshiis loogu magacaabay Joint Commission of Cooperation kaasi oo dhigay xiriir toos ah labada dhinac ku saabsan dhaqaalaha maalgashiga nabadgelyada isla sanadkaas bishii September 2015kii shir IGAD dabcan ay ku qabatay magaalada Muqdisho waxa mar kale si gaar ah u kulmay Soomaaliya iyo Kenya maalintaas waxa la cusboonaysiiyay heshiiskaasi dabcan JCC marka hadan aan dib u laabano heshiiska September 2015kii Cabdiyo in la fududeeyo fiisayaasha labada dal in dulmaad toos ah la sameeyo Muqdisho iyo Nairobi oo wajir la hakiyo in dabcan KBC ama Kenya Commercial Bank Limited oo xarun ka furto magaalada Muqdisho in la fududeeyo ganacsiga isgudubka xadka labada wadan arinta qaadka oo ahayd mid cusub dabcan oo aan qorshaha ku jir laakiin markii dambe laga wada hadlay markaad fiiriso dabcan sida hadda Sooyaalkaas dhan uu dhigaayo Kenya iyo Soomaaliya heshiis bay kala saxiixdeen haddana ma dhaqan galo waayo soconaya waa istaagay waayo soconaya maqluubta labada shacab baa lagu dejinaya oo waxa niyadda ka soo go'ayo dhab ahaan ah ma aha horta ay duruso waxaad ogaataa markii loo yimaado diplomacy world ama maaragtay adduunka diplomasiyada waxa weeyaan inta badan gacan shisheeya ku jira ama maaragtay waxa laga yaabaa hay'ada inay ku qasbayeen ee leeyihiin war sidii aan maaragtay natiijo uga gaari lahayn bal arintan iyo arintan waa in lagu heshiiyo soo garte ma waxa laga yaabaa maaragtay inuu xogaa power play ga ama maaragtay awooda sida isu soo bixinayso inay xogaa isyar bedeshay aad moodaysid maaragtay geeska Afrika in maaragtay waxaaba badan ay wadaagaan ma ogi horta Kenya Commercial Bank inay laan ka furatay xamar ma sheegi karin ha ma heshiiska ma sheegi karin taas inay ka furatay marka waxaan ka wada heshiiska miya la tixgala miya maaragtay la fuliya miya la hirgeliya ay duruso inta badan aqoonyahanahaaso aqoonyahanada dadka maaragtay aqoonyahanka ah siyaasiyiinta Kenyatiga ah markii aad wareysatid waxay ku leeyihiin Cabdi runta markaad u baahantid Soomaaliya hadii ay degto Soomaali meel walba uu joogo dam weyn baa ugu jirta socod garta ma kan Kenya joogo dam weyn baa ugu jirta kan Minnesota joogo dam weyn baa ugu jirta sababtoo ah waa matorki socod garta ma marka adigu dhaqaale ayuu ha nooc hayso ma aragtay dhaqaale ayuu ha nooc hayso laakiin mar hadaadna haysanin sal dul ma aragtay sal adiga ku ah oo siyaasadiisa ay degan tahay oo maaragtay shaarkaaga oo cad aad soo horfarisan kartid caalamka intiisa kale aad cadkaaga ka soo goosan kartid haddii ay taa ka maqan tahay dhaqaale nooc walba hayso ha wax ay ku tarayso ma laha marka inta badan waxaad moodaa ay duruus waxay yiraahdaan haddii hadertan shucubta Soomaaliyeed ku nool Kenya ganacsigii ayay meel walba ka galeen siyaasadii ayay meel walba ka galeen
een maaragtay adeega kale bulshada ha noqdan maaragtay qareenada lawyerinta ha noqdan maaragtay duuliyayaasha yacni waan ka muuqanaa socod garta maha marka iyadoo saas ah ayaa waxaad moodaa qowmiyadaha kale kenyaanka markaan anigu fikraddeeda dhibto in il gaar bay nagu fiirinayaan waxaa jira waxa la yiro maaragtay suspicion yacni dareen oo maaragtay qalifan ayaana lagu hayaa oo maaragtay just because somali ayaa lahay socod garta maha marka haddii ay saa tahay meeshii maaragtay uu salka u ahaa soomaali inteeda in meel walba ay joogaan haddii ay degto waxaa weeyaan nimankan oo saan ha dartan maaragtay dhaqaale ahaan usoo kacaayo eh salkii ay ka imaadeen hadduu deego maxaa anaka inoo yaala marka waxaad moodaa meeshan maaragtay xanshidaad arkaysid oo la sayngaraynaayo foto maaragtay momentska oo waxaa weeyaan waa ka gaabsana aniga tan kale cabdiyow dabcan marka aan ka hadlayno dalalka dunida waxaa jira forian bolis wax la yidhaha waddan walba waddan kale waxa uu ka aaminsan yahay bejkiisa wasaaradda arrimaha dibadda ku caddahay si fiican dabcan tusaale ahaan in la dhowro madaxbanaanidiisa qiyamkiisa dhuleed dadeed inaan lagu xadgudbin in sida waddan jiro loola dhaqmo loola macaamilo markaa fiiriso kenya 14-kii october ee 2011-kii ciidamadeeda dabcan ogolaansho rasmi ah dowladda kama helin way galeen soomaaliya aad iyo aad dabcan jabhad berigaa jirtay oo raskaboon la yidhaahdo axmedoobe iyo tiimkiisa hogaaminayan bay taageerayeen dabcan ujeeddo unbaa ka dambeyso ay u galeen waxaa laga hayaa nin dabcan nuruddiin xaaji la yidhaahdo oo agaasimaha waxa dambe ogolista ah dowladda kenya jubbaland waxay u dhistay in ay danaheeda ku ilaashato si fiican hadalkaas waxaan jeclaa in warbaahinta dhan kenya ay waxka qortay waxaa dareemaysa marka la fiiriyo xoogaa waxay dhaawacaysaa waxbay dhaawacaysaa waddan kale oo dariskaaga inaad farageliso wax ka dhisato adigoo dantaada afiirsanayo ta kale dhowaan somalilan diblomaasi nairobi waxay diblomaasiyan u dhisatay hargeysa somalilan bay aadeen waxaad moodaa marka la fiiriyo ma la dhihi karaa nairobi markii muqdisho ku hungowday oo danaheeda iyo arrimaheeda gaarka ay ka heli weyday waxay isku dayaysaa dabcan maamulyada kale exactly horta waxaa weeyaan taas kule baal baa laga soo qaadanaya oo maaragtay adduunka dhan qof walba maaragtay ama dowlad waliba intelligence-keeda leedahay sirdoonkee leedahay wax walba marka wadamada khaliijka markii ay kala sarifayeen maamul goboleedyada soomaaliya ka jiro qaar ka mid ah marka iyada haddii lacala ay ku hungooday xamar waxaa weeyaan fursadooyin kale ayaa u furan socod garta maha marka laakiin calaa kulli xaal caydurusow waxaad moodaa maaragtay arrinta soomaaliya haddii aan iraahno maaragtay heshiisaa ama maaragtay sida dhabta sida dadka ay dhabta u malaynayaan haddii aan u dhaqaaqno sida ay u malaynayan inay dhabta tahay haddii aan u dhaqaaqno tan iyo berito ayaan ka wada hadli karnaa laakiin sawirka guud ayaa wuxuu yahay waxaan lakala qaybinaayo federaalkan la sheegaayo yacni waxaa weye anigu cabsidaan qabo ayaa waxay tahay inkastoo maaragtay dad ay saadaalinayeen riyada uu sheegaya mooye ay ka cabsanayeen maaragtay wadamada deriska riyadaasi oo ah somaliweyn the dream of a greater somalia dadka qaar ayaa waxay qabaan inay hirgeli doonto kolley waxaa qof walba fikraddiisu dhiiban karaa laakiin anigu mana aha fikradda rtn cabsideeda ayaa waxay tahay kurdiyiinta tii lagu dhigay inay soomaaliya kusoo socoto oo maaragtay kurdistan yacni waa lakala qaybiyey mugtay qabiilka ugu weyn adduunka ayuu ahaa oo maaragtay qowmiyadda ugu firfircoon waxyaaba badan ayay isshabahan kurdiyiinta iyo soomaalida laakiin si maaragtay aysan sal u yeelanin oo maaragtay aysan caalamka qayb ka ahaanin ayaa maanta qubris bay joogaan turkigay joogaan ciraaq bay joogaan waa lakala firfirdhiyey marka waxaad moodaa hadartan maanta maamul goboleedyaashan la sheegaayo mar waxaad maqlaysaa khaliijkii ayaa meesha soo galay carab kalaa meesha ku jiraa kenya dhinacan waxaad moodaa maaragtay in cabdiyow dabcan waxaan usoo laabanaynaa dooda dabcan badda labada dowladood bal waan ku hadlayna hamel waxaan dul maraya warbixin yar waxaa leeyahay baarlamaanka waddankani kenya waxaa loo gudbiyey miisaaniyad cusub oo lagu talagalay in lagu wajo kiiska muranka dhinaca badda ee kala dhexeeya dowladda soomaaliya wasaaradda maaliyadda kenya ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay baarlamaanka kenya horgeysay miisaaniyadda cusub ee loogu talagalay qareenada difaaca ee kenya
طبعا وزاره الماليه ده ايام ميزانيه لو قلت لك الكيس كبد كو كوديس لعق غارس الى 300 مليون او لعقت بدن كان كينيا اه لعقتاس اي وزاره ده مركي هور او غدبس بارلمانك دلكاس ايا وهي هيد الى 1.7 بليون او لعقت كينيا وحنا وزاره الماليه ده حد غارس الى 2 بليون او لعقت شيلينك كينيا اه طبعا مركا فيرس عبديو وزاره الماليه ده ايا كو دود ان كيس كان او باهن يحي ميزانيه ديري اه ما دام او مركا لديب او فرمي بش سبتمبر اي سو سوتو wasaaradda ayaa baarlamaanka dalka ee waddankan Kenya ka codsatay in shuruud la'aan lacagtaasi lagu ansixiyo si ay dawladda Kenya ugu guuleysato dacwada kala dhaxaysa Soomaaliya oo u muuqata dabcan mid hadda Kenya xogaa inay walwal badan ka qabto oo ka baqayso in lagu guuleysto dacwada u dhaxaysa Soomaaliya iyo Kenya Cabdiow waxay soo bilaabatay dhowr sano ka hor kadib markii dawladda Kenya ay sheegatay dhul badeed ay leedahay Soomaaliya oo gaaray ilaa 100 km oo dabcan square ah amnaana ilaa jibaaran marka fiirsadaan Soomaaliya waxay doonaysaa in xuduud badeedka la calaamadeeyo iyada oo la waafajiyo xuduuda bariga ee labada wadan ay wadaagaan balse Kenya waxay doonaysaa in xuduud badeedka lagu calaamadeeyo soodimihi ay xogagii gumaystayaasha sameeyeen dacwada taala maxkamadda adduunka ayaa la filayaa in go'aankeedu uu soo baxo maalmaha ugu dambeeya sanadkan hadii Kenya laga xukumiyana waxay taasi ka dhigan tahay inay weyn doonto qayb ka mid ah bariga waana sababta keenaysa in Kenya lacago tiro badan ku bixiso dacwadan dawladda Kenya ayaa laga yaabaa inaysan ku qancin go'aanka maxkamadda adduunka maadaama ay maalmihii ugu dambeeyay dabcan saxaafadda waddankan Kenya baahinayeen inta badan aysan wadamada qaadan go'aanada ay gaarto maxkamadda ICC taasina ay Kenya u fududeynayso inay ka hortimaado go'aankaas ee munaga xuduud badeedka saa wuxuu khilaaf diblomaasi ka dhex abuuray sida ogta Cabdi labad wadan xaaladooda waxa la leeyahay hadii sida Soomaaliya ay rabto xuduudda in la calaamadeeyo dhinaca isha bariga Kenya dhul badan bay weynaysaa kayna go'aankeed ama doodeed wuxuu yahay in la calaamadeeyo xadkii dabcan gumaystihii ay kala u sameeyeen marka go'aanka maxkamadda hadii lagu dhawaaqo raxfad ma jiro ma dunida iyo kenyaanka iyo wadamada kale xaq ma u leeyahay inay dhowraan go'aankaasi maxkamadda oo Soomaaliya sidaas waxay ku qaadato Allaah horta waa su'aal aad u adag oo dheer laakiin waxaan kaaga jawaabaa Ferry Cabdiruu sadartan Kenya iyo Uganda ayaa dood ba u dhaxeysa oo ku saabsan jasiirad yar oo Migingo la yiraahdo soo garta ma jasiirada muwaadiniin Kenyaana degan calan Uganda ayaa ka suran soo garta ma waa laba wadan oo degan oo quwad military hayo ma maqashay doodan la sheegayo ma aragtay badal isku haysta Soomaaliya iyo Kenya maxkamadda caalamiga ee taala bal kaba soo qaad Kenya xitaa hadii ay ku guuldareysato kiiskaasi eidan marina eidan navy ah ama marine ay Soomaali maanta leedahay Soomaaliya ay leedahay oo badda difaacayo ma jiraa soo cagarta ma walaaloo kulay waa lagu xalaalay ma diidani waa lagu xalaalay ma diidani laakiin muruq hadii lagu sheegto oo kalluunka laga soo aruursado caalamkana waa fiirinaya anigu kulay saasun baan aaminsanahay waa hadiiba ma aragtay arrinta saasu dhacdo laakiin aayatinka soo socdo kulay waa laga yaabaa ilaahay ma aragtay Soomaaliya nasri weyn inuu usoo dejiyo quwad military aan ma aragtay la gaari karin inay noqoto 87-meedii iyo 80-meedii bilowgii 80-meedii siyaasad bari markuu dhulka haystay oo Soomaaliya ma aragtay xitaa yahuudda ay ka gaban jirtay waa laga yaabaa Soomaaliya inay taas soo marto soo cagarta ma taas haddii ay soo marto iyo go'aanka maxkamadda u ahaado mid Soomaaliya favgareynayo baal kale weeyaan laakiin arrinta sida haddeed ran tahay waa sooyaalka ma ku haysaa Kenya waddan ay dagaal la gasho oo Kenya ay guuleysato ma haysaa isku dhac laba waddan oo Kenya waddan kala dhexmaray may ma Kenya waa dal iska nabdoon maxaa askarteeda un waa mar baa xogaa waxaan ku yara siganay inaan Uganda ma aragtay gacanta aan laakiin waagii Moi bay ahayd ciidan anaka Kenyaanka hadaana ciidan AB administration police baan meesha u dirnay adiga markii dambe arrintii waa la xaliyay marka waagaas un baan wax yar ku siganay inaan dagaal galno marka wax kale may malaha marka Kenyaanka hadda waxay ka baqayaan ba ka qaylinayaan isha ciidamo yaro oo danab la yiraahdo oo guuto ka mid ah ciidamada xoogada hadda la tababarayo marka hadii raggii la yaqiinay iyo ciidamada la yaqiinay kale horta dhawaanaha qof walba suuqa hadalka wuxuu ku hayaa danab walaalow horta kolay fiiri Soomaali waxay tiri Soomaali lafteeda waxay tiri dad badan iyo biyo badan way ku daad dad badan iyo biyo badan way ku qaadaan kowde
marka kolay sheeko caadi un baan haysanaa ma aragtay is not something we are not doing a serious talk laakiin ha danab xitaa Kenya ayaa waxoga ma aragtay walaac ka muujisay ani kolay sheekooyinkaas waa fadhi ku dirirka oo qaxwada iyo shaaha lagu caboon bay tahay kooni abdi iyo sheekadaas Kenya iyo Soomaaliya imtixaanahaas dabcan xaggaas ayaa ugu gudbeynaa wax badan ayaa falanqeynay halkiina daawanay waxaan rajaynaya in dabcan wax badan macluumaad badan xoga badan iyo sooyaal daastoola inay ka fahmeen ha dabcan Cabdiruus wargeyska The Standard ayaa maanta wuxuu si qoto dheer usoo qaatay dhowaanahan ayaa waxaa jiray maaragtay qabqabasho fara badan oo shaqaalaha hoose oo maaragtay shaqaalaha hoose oo waaxda canshuuraha dalkani marka ugu yaraan ilaa tira 38 meelahaas ayaa xabsiga loo taxaabay shalay bay ahayd markii maxkamadda itraad ee darhad 14 maalmood ayaa xabsiga lagu haynaa ilaa ma maaragtay laga dhameystiro baaritaanada lagu hayo marka waaxda dambibaarista ayaa waxay ku duushay xafiiska Mombasa ku yaalo waayo Mombasa waad ogtahay inay tahay meesha maaragtay dikadda ay ku taalo marka waxaa la ogaaday waa sida waaxda dambibaarista maaragtay sheekada u dhigeyso in lacaga aad iyo aad u fara badan laga luunsado dadweynaha dalkani markaan leeyahay dadweynaha dalkani waa miisaaniyadda waa maaragtay wixii canshuur lagu bixin lahaa marka waxaad moodaa maaragtay waddankiina deymo fara badan ayaa wajahan oo maaragtay shiinaha marka meeshii lacagaha ay ka soo gali laheen maaragtay miisaaniyadda oo lagu bixin lahaa deymahaas ayaa dadba afka u dhigtay laakiin waxaad moodaa in arrintan haddartan ay gacan culus ay la tagtay waaxda dambibaarista marka tension yani waxa weeye walaac weyn ayaa ka jira shaqaalahaas iyo manajeraasyaasha qaar marka waxyaabo badan ayaa soo bixi doona waa soo xirayna barnaamijka madaxweynaha waayaan waa maqnaay waa la helaa maleen bay fiirin waxa weeye mootay problemka ka jira dalkani ayaa waxay tahay waxaa jira laba qof ama saddex qof oo bloggers ah oo followers fara badan leh ayaa waxa laga yaabaa inuu soo yidhi horta Cabdiruus aawe lama arkin marka Cabdiruus oo RTN soo fariisanin 2 toddobaad kama turjumayso yani Cabdiruus waa shaqada laga buriyay Cabdiruus shaqadu iskaga tagay waxa binaadana tahay marka madaxweynaha waa jooga waxaa kamerada unbu ka maqnaa mooyaane hawshiisa waa wadaa inaad yar oo gacalay haddaa 2 toddobaad halka aadan imaanin horaasan aan ka daawanin TV-gana ay joogtaan ma aaminayo magta wixii aan kugu bartaan rabaa inaan ka arkay waa tahay daawadayaal waxaad daawanayseen hawraarsan iniga iyo saaxiibkay Cabdiruus xagga farsamaha waa injineer Atore waa anigu Cabdi Axmed Cabdullaahi oo idin leh RTN aan kugu ogahay.